Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf oleh Tuhan, kita sendiri berlaku semoga bisa berkenal atau tunjuk sekali semoga kepada kita dekat pun bisa berkenal tapi kita pun waktu itu sejak saya berusul di angka dan juga sehingga saya berkata kepada semua kita akan الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيوان كدوبي المدرية عشر برلمانكا مرتشرف تكالي دمانتي وعلي السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عسكين قرينا يا كدوبيها تحسيت على المدان الحمد لله أهلي وقرابين بيكوليودين تركي مانتا عم تعقدر كل شيء إيش كنترول إلهي جنة ليس كورابي كل وش هدوب عن قدر بعد شيء تتلاو على الله المغفر يوم أنت كذب بدل كدومية مدن يال سومالي وحي هاي ودن دور شوي كحرت أحد دولها كواسو كسو بلاودي مركي جوني ولا لخات دور شوي كده على سومالي كل سعاد بقول عندنا سيالك برلمان كان يعني سرع الدورة شلون برد سدح يكبر اللي في جون كوس غالب يقول إن سديتي عوان كيدو ها دور شوين كسياسة دا يدور شوين كدقان دا سنة كاسة محلية كدي بسومالي كمان يعني دور شو حرة أو قفي عضة ظروفه يسبب دورة وجري أوي شرع الدورة شلا وده غنقل كا إسكي أيوه هو بربري دور شلون اللي هي أو قفي عضة يهنان إسبيه ذا بدن وقتها يو مستعد. سنة مركو الله بكون شركة دوشيسين الصومالية اللي هو قبتي جيبوتي مجالين سعرتها. واحد صومالي اسمه أفقي نظام 4.5 هي سياسة الصومالية ونرد سنة هو تقيب سنة بيلا الصومالية. نظام كا أو نقطة حل سمروات تاجنا من بيجود بي. نظام كا متلات السياسة ده هو تقيب سنة 4.5 كله جاري لا برلمان كتبنا. وهمني يسولو قصو حلي أو تقيب سو كل سو 4.5 هذا بس اللي هو يقول هنا كا تقيب سو 4.5 مستقبل كا لو مو قد بهنا إزبيه كل سن لنا جار دورة شق في عض وخلالة كنا دعاء دلك أوردن حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية وحي سوء رسي إنت الشرعيات كدور شو إن قرن كا سوى فحسن قدم كسيديتنات برقدي سكوان الدستور كا كملقات قلا شعب كان يسوي قد بسي لباتكين مي labakum iyo 19kii si loogu ansixiyo sharciyada doorashooyinka qaran ee federaalka wuxuu soo maray marxalada soo socda akhirta koowaad golaha shacabku akhirta koowaad ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha kalfaga dhigashanaad kulankii 19aad ee 20kii Maajo 2019 libaanadu waxay wasiirka weydiiyeen su'aalo la xariiray baahiyaha sharciga loo qabo xilligan ujeedada ka dambeeyay ujeedada ka dambeysa iyo qiimaha uu yeelan karo dadka iyo dalka golaha shacabku wuxuu dood adag ka keenay sharcigan gaar ahaan waafajin la'aanta dastuurka si kastaba ha ahaatee golaha wuxuu sharciyeedkan ku leeyahay gudiga meel gaar ah oo diyaariyay sharciga doorashooyinka looguna magacaabay warqad lambar golaha shacabka 117 bishii 7aad 19kii ee 2019 loona igmad loo igmadayna inay ku dul shaqeeyaan sharciga ay soo gudbisay xukuumadda isla markaana la tashiyo la tashtaan cid walba ee sharciga tayeyntiisa looga baarmin kadibna ku soo celiyaan golaha shacabka si loo mariyo akhrinta labaad kalfadhigi lixaad kulankii 16aad ee 4 December guddigu wuxuu xilbanaanada u soo bandhigay dib u habeyntii ay ku soo sameeyeen sharciga isagoo si dhab ah u falanqeeyay nuxur ahaan qaanuun ahaan iyo mabda ahaan ee lala hareer maray kadibna waafijiyay dastuurka meelgaarka sharciga lagu dhisay guddiga madax bannaan ee doorashooyin qaranka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed xildhibaanada waxay aad u ammaaneen guddiga sida xilkasnimada leh uga soo shaqeeyeen sharciga iyo muddada gaaban ay ku soo celiyeen golaha shacabka xildhibaanada waxay talo iyo tilmaamba ka bixiyeen
soo jeediyeen dhowr qodob oo u muuqatay inay u baahan yihiin in wax lagu kordhiyo qaar rasiiqo ahaan dib habeyn loogu sameeyo, qaar kalena laga tirtiro. Markii ay dhammaatay doodii xildhibaanada oo socotay lix kulan, guddoomiyaha golaha shacabka uu furay guddiga inay dib u habeyn kusoo sameeyaan sharciga, iyadoo raadraac laga dhiganayo soo jeedintii xildhibaanada si loo mariyo akhrinta saddexaad. Guddiga iyagoo raadraacaya dhammaan talooyinkii, tilmaamihii iyo soo jeedintii xildhibaanada, islamarkaana qadiriyey afkaartii badnayd, wuxuu si dhab ah uga shaqeeyey sharciga, waafajiyeyna dastuurka meelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka, soona saxay meelihii la tilmaamay ee u badnaa in dib eegis lagu sameeyo qodobada oo dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa qodobo siiqa ahaan loo bedelay, qodobo farqo cusub lagu kordhiyey, qodobo qaar ee la kala hormariyey, qodobo markii hore la tiray oo dib loo soo celiyey. Mudane guddoomiye mudanayaal, faahfaahinta arrinta saddexaad ee sharciga waxaa noo akhrin doonaa xubayaha guddiga. Mudane Axmed Taaw, soo dhowo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid mudane guddoomiye, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda iyo ciidamada amniga dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaatu islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan guda galo guddiga iyagoo raadraacaya dhammaan talooyinkii, tilmaamihii iyo soo jeedintii xildhibaanada, islamarkaana qadariyey afkaartii badnayd, wuxuu si dhab ah uga shaqeeyey sharcigan, waafajiyeyna dastuurka ku meelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka, soona saxay meelihii la tilmaamay ee u baahnaa in dib eegis lagu sameeyo qodobada oo dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa kow, qodobo siiqa ahaan loo bedelay, qodobo faqrado cusub lagu kordhiyey, qodobo qaar oo la kala hormariyey, qodobo markii hore la tiray oo dib loo soo celiyey. Kow, qodobka labaad, eray bixin. Ciwaanka qodobka oo ahaa qeexid waxaa lagu bedelay eray bixin. Faqradaha qodobkan waxay ahaayeen xarfo, xarfihii waxaa loo bedelay lambaro. Ha, faqrada koowaad ha iyo faqrada labaad waa la tiray. Da, waxaa lagu soo kordhiyey faqrada cusub oo laga dhigay faqrada 42aad. Deegaan doorasho, waxaa loola jeedaa deegaan loo asteeyey in lagu soo doorto hal kursi oo baarlamaan. Waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqrada 25aad. Kursi waxaa loola jeedaa xilka xubannimo ee buuxinayso xildhibaanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, qodobka afraad, mabaadida aasaasiga ah. Faqradaha qodobkan waxay ahaayeen xarfo, xarfihii waxaa loo bedelay lambaro. Ba, faqrada saddexaad waxaa laga tiray ereyga qabiil. Saddex, qodobka lixaad, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa lagu soo kordhiyey iyo sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, sharci lambar 04/2015. Afar, qodobka toddobaad, awoodda guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka oo horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyey, waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqrada saddexaad, lagana soo raray qodobka sideedaad faqrada shanaad. Xarun iyo goob kasta oo codbixineed waxay yeelanaysaa oo ka howlgelaya maamule, maamule ku-xigeen iyo xogeyn. Shan, qodobka sideedaad, shaqaalaha xafiisyada doorashooyinka oo horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyey. Qodobka tobnaad, nidaamka doorashada. Faqrada koowaad, liistada waxaa lagu bedelay musharaxiinta. Sidoo kale, isla faqradaha koowaad waxaa laga tiray ereyga wadarta guud. Toddobo, qodobka kow iyo tobnaad, shuruudaha iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah. Faqrada labaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga xukunka. Ba, waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqrada shanaad, musharaxa ku guuleysta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isla marka la doorto wuxuu baarlamaanka federaalka hortiisa ku marayaa dhaarta
دار وحنا دارين يا قدومي محكمة السرع سوى فقسن قدر كسجاشن لح سجاشنات الدستور لكم الجار وحنا لوسو كردي فقرات عصب أو لقد يجي فقرات اللحاد مدحوينا جمهورية الفدرال كالصوماليا أيا كسو مقعاب يا حزبك أما إسبهيسك دورشادة كوكول إستقراص تقوم بدن أغلبية البرلمان كونتون بقول كي بلغو دري حل رئيس الوزراء حكومة الفدرال كالصوماليا ده وحا لغسو كن إيه فقرات عصب أو لقد يجي فقرات التطبات رئيس الوزراء اللي مقعاب يوك قوليه سوزيرة أيا ويديسان يا برلمان كحدك كالسوجيدة سيدد قدو بالله يطمنات دورشوينكا لبدا قوله اي بارلمانكا فدرالكا اي فقرد افراد والا تري با وحا لغسو كرني فقرد عصب او لغن اي فقرد سدحاد الا ايو انت لغن قار ايو درقوب رسمي اه او كد عاد دالكا او دن لغن السلين ايو قيبين تا كراستا هب ديغان دورشو لبا بقول تدواتا الشنطة حبن xubnaha golaha shacabka doorashadu waxay ka dhacaysaa meel kasta oo suuragal ah iyadoo la ilaalinayo hanaanka awood qaybsiga bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay waxa lagu soo kordhiyay faqrad cusub oo laga dhigay faqrada afraad sida uu dhigayo qodobka 27-aad dastuurka kuraasta loo tartamayo ee aqalka sare ee ugu badan ugu badnaan waa 54 xubnood doorashooyinka iyo qaybinta kuraasta aqalka sare waxa la raacayaa sida ku xusan qodobka 27-aad ee dastuurka da waxa lagu soo kordhiyay faqrad cusub oo laga dhigay faqrada 5-aad sida ku xusan qodobka 27-aad xarafka ha ee dastuurka waa in dowlad goboleedyada si dhab ah u hirgeliyaan nuxurka awood qaybsiga iyo dheelitirnaanta matalaada bulshada ee kuraasta aqalka sare waxa lagu soo kordhiyay faqrad cusub oo laga dhigay faqrada 6-aad doorashada 2-da gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay u dhacaysaa si wada jir ah codbixiyuhuna wuxuu hal mar wada dooranayaa musharrixiinta 2-da gole waxa lagu soo kordhiyay faqrad cusub oo laga dhigay faqrada 7-aad iyadoo la dhowrayo waajibaadka dastuuriga ah midnimada dalka iyo sinnaanta hannaanka doorashooyinka ee shacabka Soomaaliyeed iyadoon waxba loo dhimaynin nidaamka matalaada ee ku salaysan deegaan doorashada iyo xisaabta siyaasadda ilaa iyo inta xalka madanbeysa laga gaarayo xaaladda siyaasadeed ee gaarka ah ee hadda jirta doorashada xildhibaanada 2-da gole ee kasoo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland waxa uu yeelanayaa habraac gaar ah waxaana xeer ka soo saaraya baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ga faqrada 8-aad waxaa laga tiray jiritaanka xisbinimo waxaana lagu bedelay matalaada xisbi ee 2-da gole ee baarlamaanka 9-aad qodobka 13-aad ciwaanka qodobka mudeynta waxa lagu bedelay cayimaada faqrada 4-aad waxaa lagu soo kordhiyay muddo 15 maalmood gudahood ah ka bilaabata 15-aad shuruudaha diiwaangelinta faqrada 3-aad waxaa laga tiray ereyga maxaabiista xukuman faqrada 3-aad waxaa laga tiray ereyga maxaabiista xukuman ba faqrada 3-aad A, B, C iyo D oo horey loo tiray ayaa dib loo soo celiyay qodobka 17-aad bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha oo horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyay 20-aad qodobka 18-aad xogta codbixiyaha oo horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyay 19-aad qodobka 19-aad kaarka codbixinta horey loo tiray dib ayaa loo soo celiyay faqrada 2-aad waxaa lagu kordhiyay kuwargelinayaa saldhigga booliiska ugu dhow si uu uga qaato warqad caddayn ah faqrada 3-aad waxaa lagu kordhiyay warqadda caddaynta isla faqrada 3-aad waxaa lagu kordhiyay kaarkii horena waa in diiwaanka laga saaraa faqrada 4-aad waxaa lagu kordhiyay ugu dambeyn isla faqrada 4-aad waxaa lagu kordhiyay ama warqadda caddaynta kaarka lumay
14 qodobka 12aad kaalinta wasaaradda arrimaha gudaha faqradda 1aad waxa lagu kordhiyay marka uu codsado guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka 15 qodobka 22aad soo saarista liiska codbixiyaha faqradda 3aad guddigu waxa lagu bedelay guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka qodobka 32aad xisbiyada ka qaybgalaya doorashada faqradda 3aad waxa lagu kordhiyay si waafaqsan qodobka 12aad faqradda 3aad ee sharciga ba faqradda 4aad waxa lagu kordhiyay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa xeer ku soo saaraya hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo a waxa la tiray faqradda 5aad iyo 6aad 17 qodobka 42aad musharixiinta doorashada waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqradda 5aad warqadda caddaynta shaqo ka tegista looma diidi karo musharaxa dibna looma dhigi karo sabab la'aan 18 qodobka 52aad shuruudaha musharixiinta faqradda 3aad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga xubin baarlamaan qodobka 62aad ciwaanka qodobka ereyga liiska waxa lagu bedelay ereyga magacyada a faqradda 1aad iyo 3aad ereyga liiska waxa lagu bedelay ereyga magacyada ba faqradda 3aad c waxa lagu kordhiyey oo lagu shubo xisaab bangi ee dowladda 20 qodobka 72aad hubinta iyo kala saaridda musharixiinta faqradda 2aad ereyga xeerku waxa lagu bedelay ereyga sharciga qodobka 29aad ololaha doorashooyinka a faqradda 3aad waxaa laga tiray sida ay xisbiyada ololaha u kala gelayaan iyo maalmaha ay kala yeelanayaan iyagoo qiimeynaya waxaana lagu bedelay jadwalka ololaha doorashooyinka sida ay xisbiyada ololaha u kala gelayaan ba faqradda 4aad waxaa laga tiray siiyaan xisbiyada tartamaya doorashooyinka tiro maalmo ah oo isle-eg haddii ay timaado in ay muddo kala duwan loo qoondeeyo waxaana lagu bedelay si cadaalad ah ugu qaybiyaan xisbiyada ku tartamaya doorashooyinka maalmaha iyo goobaha ololaha doorashada ee xisbi walba a faqradda 5aad waa faqradda 5aad ee akrintii 2aad laga soo gudbiyey waana la tiray 22 qodobka 3aad waxyaabaha ka reeban ololaha faqradda 1aad waxaa la tiray in ololaha doorashooyinka lagu qabto goobaha cibaadada iyo masaajidyada iyo meelaha u dhow iyo meelaha kale waxaana lagu bedelay isu soo baxyo ololaha doorashada lagu qabto agagaarka iyo gudaha masaajidyada iyo meelaha kale ee ba faqradda 4aad waxaa la tiray qabiil kuwa diimeed iyo arrimo goboleysi ah waxaana lagu bedelay keeni kara kicin qabyaaladeed iyo kooxaysi diimeed oo abuuri kara fidno iyo khilaaf a faqradaha 8aad waxaa laga tiray iyadoo diiwaangelinta xisbinimo lagala noqonayo si waafaqsan sharciga xisbiyada siyaasadda iyo xeer nidaamiyaasha guddiga madax banaan doorashooyinka qaranka waxaana lagu bedelay si waafaqsan qodobka 52aad iyo 62aad ee sharciga xisbiyada siyaasadda sharci lambar 19-2016 32 qodobka 34aad warqadaha warbixinta siiqada ayaa la toosiyey qodobka 35aad agabka loo baahan yahay faqradda 2aad waxaa lagu kordhiyey ereyga liingaxaya 52 qodobka 37aad diyaargarowga codbixinta faqradda 1aad waxaa laga tiray ma banaana oo waa mamnuuc waxaana lagu bedelay ereyga waxaa reeban isla faqradda 1aad waxaa laga tiray doorashooyinka sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey iyo ergooyinka korjoogtada 62 qodobka 38aad waajibaadka maamulaha goobta doorashada faqradda 3aad waxaa lagu kordhiyey cid kasta oo goobta khalkhal gelinaysa 72 qodobka 4aad qolka lagu soo qoray jaamirid waaye qodobka waaye qodobka 4aad goobta codbixinta dhexdeeda faqradda 5aad waxaa laga tiray ereyga goobta waxaana lagu bedelay ereyga qolqolka waa meesha sanduuqa la dhigo qolqolka
qodobka 41 codbixinta faqada 10aad siiqada ayaa la toosiyay 92 qodobka 42aad 24aad muddada codbixinta faqada 1aad 7 subaxnimo waxaa lagu bedelay 6 AM subaxnimo sidoo kale 8 fiidnimona waxaa lagu bedelay 6 maqribi waa 6 ilaa 6 8 la bedelay 6 ilaa 6 laga dhigay ba faqrada 3aad faqrada 4aad waxaa lagu soo kordhiyay ereyga codeynta qodobka 43aad cabashooyinka goobta faqrada 1aad waxaa lagu soo kordhiyay codbixiyaasha ama qof kasta oo ka cabanaya in xuquuqdiisa doorasho la duusiyo iyo ereyga sareysa faqrada 2aad ereyga qoraal ahaan waxaa lagu bedelay ereyga warbixin qoraal ah ca faqrada 3aad waxaa laga tiray ama la soo jeediyey sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey ereyga maamulaha 31 qodobka 44aad isu diyaarinta tirinta codadka a faqrada 1aad waa la tiray ba faqrada 2aad waxaa lagu soo kordhiyey marka ay codeynta goobtu dhammaato goobtana albaabada loo xiro 32 qodobka 45aad bilaabinta tirinta codadka ciwaanka qodobka ereyga bilowga waxaa lagu bedelay ereyga bilaabidda ba faqrada 5aad waxaa laga tiray ereyga ee doorashooyinka faqrada 8aad waxaa lagu kordhiyey ereyga lingaxaya 33 qodobka 47aad codadka xumaaday waxaa lagu soo kordhiyey faqrada cusub oo laga dhigay faqrada 4aad warqadaha codbixinta ee la isku qabsado ama muranka ka taagan yahay waxaa go'aan ka gaaraya halwadeennada goobta codbixinta 34 qodobka 48aad gudbinta natiijada goobta a faqrada 3aad waxaa lagu soo kordhiyey oo u kala soocan 2 aqal isla faqrada 3aad waxaa lagu soo kordhiyey golaha shacabka ee ba waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqrada 5aad maamulaha xarunta doorashada marka ay soo gaarto natiijada musharaxiinta aqalka sare wuxuu ku wareejinayaa xafiiska guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ee heer dowlad goboleed iyadoo ay goobjoog yihiin wakiilada xisbiyada a waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqrada 6aad marka ay soo dhammaystiranto natiijooyinka musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedyada oo dhan waxaa natiijada ku dhawaaqaya madaxda xafiiska guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ee heer dowlad goboleed ee ka howlgalaya da waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo laga dhigay faqrada 7aad haddii ay dhacdo in labada musharax ama ka badan ee ugu codadka badan ay helaan codad tiro isla eg doorashadu waxaa lagu celinayaa muddo 3 gudahood qodobka 49aad qaabka xisbiyada u kala guulaystaan kuraasta faqrada 3aad waxaa lagu soo kordhiyey 48 saacadood maalinta doorashada kadib 36 qodobka 50aad ciwaanka qodobka dacwadaha la xiriira doorashooyinka waxaa laga tiray ereyga natiijada qodobka 1aad waxaa